كل عام وانتم halkan waa raxreeb waxa naga xasuusin ah si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda inaad furto gambaleelka oo aad markaas subscribe aad saarto ee page-ka YouTube-ka raxreeb sidoo kale aad soo follow gareyso ee Facebook-ina raxreeb bartina TikTok iyo waliba Instagram aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya waxa aad loo adkayay amaanka hareeraha ee xarunta looga taliyay guud ahaan dalka ee Villa Somalia ee halkaas oo la dhigay ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ee arintan waxa ay salka ku haysay kadib markii ay soo baxeen digniino xagga amniga ah oo markaas hay'adaha ee caalamiga ay jeedinayeen suurtagalnimada in caasimadda markaa ay ka dhici karaan weerar xoogan oo waxyeelo kala geysto ee kaliya ma ahan Villa Somalia meesha amankeeda la adkeeyay sidoo kale meelo kale oo muhiim ah ayaa amnigeeda aad loo adkeeyay hase ahaatee ciidamada gaar ah oo dheeraad ah ayaa la dhigay goobaha laga galo Villa Somalia ee magaalada Muqdisho oo ku taala degmada Warta Nabada ee magaalada tan Muqdisho ee falanqeeyayaasha xagga amniga ayaa sheegay in talaabadan ay qayb ka tahay cabsi xagga amniga ah oo markaasi ka jirta guud ahaan caasimada kadib markii jimcihii ayna soo dhaafnay weerar ismidaamin ah oo ay qaadeen rag Al-Shabaab ka tirsan oo ay ku dhinteen ku dhawaa 32 ruux isla markaana ay ku dhaawacmeen 63 ruux dad kor u dhaafaya tan iyo xilliga waxaa jiray digniino kale oo suurtagal ay tahay oo xagga amniga ah inay ka dhacaan caasimadda gaar ahaan goobaha muhiimka ah ee caasimadda ay dadku isugu yimaadaan iyadoo shaqaalaha hay'adaha caalamiga ahna la faray inay ku shaqeeyaan guryahooda digniinahaas ayaa la leeyahay waxay soo dedejisay in markaasi hareeraha Villa Somalia goobaha laga galo la dhigo ciidamo dheeraad ah si amniga ay u xaqiijiyaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya dhankooda waxay wadaan howlgallo ay ka wadaan caasimadda garaan degmooyinka gobolka Banaadir si ay u barataaraan amniga caasimadda laamaha amniga dawladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay wax ka qabashada xaaladda amni ee magaalada Muqdisho gaar ahaan in ay ka gaabiyeen in wax ay sii ogaadaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho xildhibaan ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo goor soo reeyay hadlay waxa ay sheegeen in marka laga reebo tacsiyo uu aysan ogeyn wax kale oo talaabaha oo ay qaaday dawladda federaalka Soomaaliya waxayna ay sheegayaan inuu jiro toon la xiriira in dadkii fuliyay weerarka aadka u xoogana ee dadka badan ku dhinteen ay iska kaashadeen ama ay wax ku ogaayeen xumar ka tirsan dawladda sida warka ay u dhigeen taasna ay keentay in qaraxyo caasimada ay ka dhacaan dhinaca kale haddii aynu eegno Fuusiye Xaaji Aadam oo wasiirka hore arrimaha dibadda horena dhaliil ugu jeedisay madaxda sare ee dalka ayaa waxa ay isaga hartay kursigii ay u tartamaysay gudoomiyaha midowga Afrika fariigisu yahay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia arrintan ayaa la sheegay in ay ku lug lahayd iscadaladeeda iyo cadaadiska yimid Villa Somalia oo madaxda hadda joogta doonaysay in markaasi wadan gaar ah ay u ololayaan shalay ayay ku akayd sida wararka aynu helin ay sheegayaan in markaasi la gudbiyo araajida iyo waliba howlaha kale ee la xiriira tartanka gudoonka markaasi midowga Afrika oo Soomaaliya ay ugu cadcadeed hase ahaatee ilaa 4 wadan ayaa ku tartamaya kursigaas wadamadaas waxaa ku jira dalkaasi Kenya oo isagu sameeyay galaangal xoogan laakiin Soomaaliya ayaa ka hartay kaaritaanka Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay inay tahay culays Fuusiye Xaaji Aadam kaga yimid dhinaca Villa Somalia shir jiraayid oo ay ku qabatay caasimada markii ay ku dhawaaqaysay cadaadiska lagu hayo waxa ay sheegtay in madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya hore ugu ballanqaaday in markaasi uu garab ku siin doono sida ay ugu soo bixi lahayd Soomaaliya in ay hoggaanka ay qabato sidaa daraaddeedana kadib markii isbedeshay siyaasadaha wadamada gobolka madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wacday saaxiibadiisa inkastoo Soomaaliya ay ka hartay tartankan haddana ilaa 4 wadan ayaa la leeyahay way ku tartami doonaan iyo tartankaas oo noqon doona mid furan laakiin kaaritaanka Fuusiye Xaaji Aadam wasiirkii hore arrimaha dibadda ayaa dhaawac xagga siyaasadda ah waxa la sheegayaa inay ku keentay dawladda uu hoggaamiyo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si kastaba ahaatee Fuusiye ayaa xilal kala duwan ka soo qabatay dalka waxa ay ahayd wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya sidoo kale waxay ka soo jeeday Fuusiye
قويس مركاسي دولة ديسكا وحبضان كسو قاتي إسال مركانا ميلو ناكسن سو كارسيي waxa soo baxay xogo hordhac ah oo ku saabsan shirka ka dhici doona ee markaasii golaha ee wada tashiga qaran ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose shirkan oo go'aamin doona ee doorashooyinka doorashooyin furan oo dalka ka dhaca gaar ahaan doorashooyin qofi cod ayaa warar hadda soo baxay waxay sheegayaan in markaasii suurtagal ay tahay inuu dib u dhac uu ku yimid ku yimaado sabab la xiriirta sida warka ay helayno ay sheegayaan madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe oo sheegay markale sida xogta la helay ay sheegayaan inuu doonayo inuu aado safar caafimaad oo dibadda ah in shirkaasi ay uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho waxa ka cudur daartay hore madaxweynaha maamulka Jubaland oo markale sheegaya sida xogaha la helayo in safar dibadda ah oo caafimaad oo markaasi uu aadi doono taas oo keentay in markaasi suurtagal ay ka dhigto in dib u dhac ku yimaado shirka wadaasha wada tashiga qaran ila xog ogaal ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jubaland bixitaankiisa ay markaasi ka dhigi doonto shirka mid dib u dhac kale markale uu ku yimaado taas oo la saadaalinayo haddii dib markale uu dhaco in markaasi meesha ay ka imaan doonto durdureelo xagga geedi socodka siyaasadda guud ahaan dalka Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe oo muddo dheer jooga xukunka maamulka Jubaland ayaa markii hore codsaday in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose markan ay marti geliso shirka wada tashiga qaranka ee markaasi la filayay oo la filayo hadii uu qabsoomaba in looga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada iyo liba dowladda dhexe shirkan wuxuu go'aamin doonaa hadii uu qabsoomo oo degdeg uu ku soo laabto madaxweynaha Jubaland oo sheegaya inuu aadi doono safar caafimaad oo dibadda ah doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacday inkastoo taas naftirkeeda ay noqon doonto culays soo wajaha dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud maamulada qaarkood waxay dalbanayaan in loo fasaxo in doorashooyinka si iskood ay u qabsadaan haddii taas ay dhacdana waxa meesha ka baxaysa ballanqaadkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in dalka lagu qaban doono doorasho qof iyo cod ah si doorashadaas ay u dhacdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marsiistay baarlamaanka Soomaaliya wax ka bedelka dastuurka kaas oo wax ka bedeli doona haddii uu dhaqangalaba maadaama weli la isku haysto hanaanka doorashooyinka guud ahaan dalka u dhici lahaa maamulada qaarkood sida Koonfur Galbeed Galmudug iyo weliba Jubaland dhankood waxay sheegayaan in loo fasaxo doorashooyinka inay qabsadaan guud ahaan waxaa dhammaaday waqtigii xukunka ay sii joogi lahaayeen maamul goboleedyada intooda badan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland hore ayay isku daayeen waxaa la saadaalinayaa haddii uu qabsoomo shirkan in maamulada qaarkood ay ka biidiidaan qorshaha dalka Soomaaliya sida wararka la helayo ay sheegayaan laakiin waxaa laga warsigi doonaa qabsoomidda shirkan la filayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo iyo xarunta gobolka Jubada Hoose oo mar kale la leeyahay Maxamed Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe ayaa cudurdaar kale sameynaya oo doonaya inuu aado safar dhanka dibadda ah markii horena inuu qabsoomo shirka oo ahayd magaalada Muqdisho waxa uu sheegay Axmed Madobe in markaasi uu ku guda jiro howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconayay deegaano ka tirsan gobolada Jubooyinka marka arrimahaas oo isbiirsaday ayaa la leeyahay waxay ka dhigi doontaa shirku mid dib u dhac mar kale uu ku yimaado haddii dib u dhac mar kale uu ku yimaadana waxaa la saadaalinayaa inay kalfa furtaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya wararkaas ayaa ugu weynaa kuwa dibadda fadlan haddaan ugu cusub tahay furo gambaleelka oo rukumo YouTube kana raxreeb sidoo kale soo follow garay Facebook kana TikTok iyo weliba Instagram tan ay kulan dambe sidaas iyo nabadgelyo.